wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiyada beeraleyda khudaarta Soomaaliland. Wariyeena Faisal Fifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Boome Saad ayaa saaka kulan saacado badan soconayay iyo warbaahintuna ka ahayd dibadda oo kula qaatay xarunta wasaaradda xubna ka mid ah guddiyada khudradeeda suuqyada Hargeysa. Kulankan oo intii uu soconayay si aad ah loogu falanqeeyay qaabka ugu habboon ee xilligan looga gudbi karo marxaladda khudrad yaraanta soo wajahday qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ee dalka, way saameyn ku yeesheen ayixii ku habsaday dhowaan qaybo ka mid ah beeraleyda dalka iyo sidoo kale rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Kulanka ayaa markii uu dhammaaday waxaa warfidiyeenka kula hadlay afaafka wasaaradda Cabdifatax Axmed Maxamuud, gudoomiyaha ururka khudradeyda suuqyada Hargeysa, isaguna faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ka wada hadleen wasiirka. Waddankeena waxaa jira khudaar fara badan oo muxuu ahaayey innaga laftigeennu mararka qaar aan Itoobiya geyno. Waxa weeye maanta khudaarta waddankeena ka soo goday ee dhammaantood ay tamadii koo dhan way yaalaan. Marka laga reebo shayga qudhaata ee muxuu ahaayey tamaanada oo keliyata oo runtii aan iminka innaga ay saameyn ku yeelatay ayixii muxuu ahaayey ku habsaday beerleyda iyo guud ahaan meel kasta wax laga beero oo Soomaaliland ah. Saameynta ay xaas ku yeeshay waxay muxuu ahaayey ay nagu sababtay in aynu muxuu ahaayey tamadii tamaanadoo kale ay meesha ka baxaan, kadibna dowladda Itoobiya shaqaaqooyin iyo joojin ay ka dhacdo, saameyn ballaaran ay ku yeelato dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa suuqyada dalka. Marka waxa weeye in aanu muxuu ahaayey sidii loo heli lahaa shayga ka go'an ee muxuu ahaayey tamaanadoo kale ah in la helo, sida muxuu ahaayey baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaayey aynu doonayno in aynu muxuu ahaayey sidii aynu heli lahayn ayuunbaa muxuu ahaayey aanu ula kulanay wasiirka. Runtii tala fiican iyo muxuu ahaayey soo dhaweyn badan iyo dadaal fara badanna waanu ku helay. Waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira ay tamo fara badan oo inaga laftigeennu marmarka qaar way dhacdaa Itoobiya aynu dhoofino, sida qajiga, basasha, allahuma salli calaa sayidina maxamed, lindhanaanta oo Itoobiya laftigooda iyaga laftigooda ka go'aan. Laba dal baynu nahay, runtii waan isku baahanay, iyagana waxbaa ka go'a, inagana marbay wax naga go'aan. Maanta inaga waxbaa inaga go'aan, wixii ay naga go'aana runtii muxuu ahaayey ayaa keenay baahidan suuqa ka jirta. Marka waxaan leeyahay runtii insha allahu tacaala taasina way iska dhammaan doontaa. Waddankeena wax kala soo bixi doonaa, innaga muxuu ahaayey dadaali doonaa insha allahu tacaala. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Boome Saad ayaa dhankiisa warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxaana faahfaahin ka bixiyay ujeeddada gaaraneed ee ku duugnayd kulanka uu saaka la qaatay guddiyadan. Halkan saaka waxaanu ku kulannay oon mar dhaweyto shir ku wada galnay khudaarleyda iyo beerleyda, guddi khudaarleyda iyo beerleyda iskugu jirta, oo runtii aanu ka wada arrinsanaynay xaaladda soo cusboonaatay oo dadku ay noocyo kala duwan oo fara badan u dareensayn ama u kala turjumayaan, inaan bal u yar iftiimino si waxyiin lifted u dirta. Hadda Soomaaliland runtii shacab way dadaalantaa, runtii beeraleyda reer Soomaaliland say u dhan yihiin wadagtiino wax badan bay runtii saddexii sano ugu dambeeyey waliba beeraleyda aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, ambababayga, ambalafka iyo kashkaro badan oo fara badan oo matalan waxay ka mid yihiin qajid oo kale, liin dhalaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa wey. Maxaynu dibadda haddaba maxaynu inagu keennaa inta badan dibadda inaga kabtaa dibadda inooga yimaada. Inta badan innaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa innaga inta badan Itoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaad oo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo go'day waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Marka waxaanu ka wada hadlaynay saaka beeraleyda sidee baynu u bixinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan. Gaabka sidee inuu bixinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Itoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado innaga lafteenu mararka qaarkood Itoobiya waxaanu u dirnaa basasha oo deegaanka Soomaaliland aad uga soo go'da iyo liin dhanaanta iyo qajida. Saddexdaa shay inagu marbaan Itoobiya u dirnaa. Waa xagga Itoobiya ay ka yaraadano kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Ugu baraarugeen
تماد أو حلقان إنك كالقو يري جرو يرونتي أي حو سامين بدن نغو يشي حتى بيرلي دا حتى إيمك ساعدا إنو جوغنو تماد ودن كسوق غلي سوعي وقتي غاي ددك إنو كعبني ينتواد يتوبة كي مالس وحادما إيمك ديبو دي واحد نغطي أي حو يرونتي سغلف تيسو لباتوين كوغو بدن نغو يسي نحو آي بيرلي دا ساند كي دويتو أو تماد تمادو دي شيغ وغو بدن سوب إلا وعقود دي أي حو يقولون تبدأ وزير دلال بدن سمايسة، أو ده ديار ده نكيرناي، أو مدهم كذا دوري لاتن معلومة ده ديار ده، هاي روسين تي بلابين، وان لا ده يحل أي حل ده قال منه، لكن ده بحد يسون يقولون تي أدب وبدن توان وح نوعي، أدون كوردن با، وده ما ده يمكن باكستان يهندي يو، هاد حالة كيسين أدب وقا لوج ديرني، إثيوبيا لفتي ده ولا تعالسة، كين يوصل سو كله، يقعد وان وده ما ده أفريقيا وين نلقى بارون تي. مرك كلنا كيعن مانته، أنا كوكلنا جودي البرلي ده، ولا جايبين هذا مقلف تنا كوكسوك عدين، وحن كودا أنا سن نسي ده إنه رنتي أنا كفر قرين لعين، أما أنا ده ده لعين، هنا جاب كايم ده أنا سن دبول لعين، أو تن مانته أنا رنتي أي هذوك تين مانته أنا معاي تدق أنا وزارة برهان، وزارة النصارنا إتاي، هنا أنا دبولنا بعيد الدلكة. Kun dedal pada nu kucing nanti, maka gudi dono nu kucing ini sabtu dan syirla bantu skun mano, dengan gudi berli ya, yo gudi dah ganas, dah kuar li dah, yo berli dah nu gudi pada samaino, dengan an asisten ku samaino berli berli dah, dengan uhi maka gap kacirin samu dibul lain bantu nanti, adu hal ini, wanu kur damai sana nanti, ina nu kuar syakaino, si dah nu garin lah orang mudah ku garin lah, ya nu bahide nu dibet, ya uhi dibet nu gini mana ubiarin lain. رنتي أين واحد ذلك إنك صوقة أين نقول يسقون فينا لين بنكو تعلم رنتي أنت صو نحرك هذا كي وها فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في قسوة على كيبل أرجيسا